مانت أيا إلى هيك الدرج إن جنرال الشيخ حسن على السو أو نص صدر ورقة شري أو إلى هذا فبركي وقت قدر ولنا ولا فريا إلا بعدين كي حنا دو عيدن كه سو ديار ولا تنكي حنا دو عيدن كه ديار واي وحي هل كان أفضل يعني قاتان عشر هذا هجانكو سو دياري سيد على الصعنة تابركو هو الصعنة دونا طبعا عشو وحرجينا أيضا كان إني قبان دردارا كفلا إني تابركنا كفا إذستان شقوين كي أي كهيين عاصمة الدلكة أوفك السماشي أو كشغين شرين مركو كبح تابركا أو قريقي سيو سيادين الشقادة قوبتي سيو كسي بلابو وانا رنتي سلاكيلو حرجينا أقوانتا أهل كان كبرتان أو أي كفا إذستان إني أقول بين دونان حبناه أنت ذاك لا أنا وأنا تابر وصادا قصد دونا هذه لا هي لا هذا واحد ربع هنا كم هذا عليه جودان ثلاث سعيد كبروسكا أنا أم هذا عليه جارهان هو جان كقرشية تابر هذا أنا سجار أم هذا عليه وحن سوينا وين أنا كلا عيدا كبروسكا أدمس أو أن هو إني كتير أنا حبنا كتير سنة عيدا كتراف كذا أدمس أيقنا وأنا سوينا وين أنا وأنا أم هذا علينا waxaan rajaynaynaa tababarka kaliya ma ahne tababarka gadaashiisa wuxuu ku jiray oo horumarin ciidanka qaybta nabadgelyada ee wadooyinka in ay iyagana ay dadajiyaan waqti fiican ay galiyaan I must say that we are here to support you to organize traffic management and road safety measures course we have a 10-day course I must say that training is very important in every organization It enhances our knowledge, sharpens our skills, and improves our attitudinal behavior. It introduces us to a new way of doing things, in fact, modern way of doing things, and reduce time constraints. As part of our mandate, we are to provide specialized training to support the Somali police force. Hence, this course, which is one of the courses that we'll be delivering as expected. The course will cover the overview of road safety issues, overview of traffic management, major traffic offenses, minor traffic offenses, causes of road traffic accidents, duties of a traffic officer at the scene of accident, sketching of accident scene, also arrest, detention of road traffic offenders, how arrest and detain road traffic offenders. And then issues about right of road users, duties of traffic police officer upon arrest of suspect. And we'll also touch on the Somali road traffic law. I implore all of you to cooperate and contribute your quota to ensure the success of this 10-day course. Toban tababar oo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan amba aqoonta booliska ay hor u mariyaan ayay noo soo qoreen ogaanka qorshaha iyo tababarada ayay dokumentigaas soo gudbiyeen dokumentiga asaga ahaa waxaan la wadaagnay taliyaha ciidanka booliska oo hor dhignay 10ka tababar ee ay diyaar la yihiin inay booliska muxuu ahaay ku taageeraan taliyaha ciidanka booliska wuxuu ka xushay oo hormariyay qaybta nabadgelyada wadooyinka in tababarka ayada lagu bilaabo ahmiyadda ay u leedahay wadanka iyo qaranka guud ahaan sidaas ayaa tababarkan ku yimiday markii hore wuxuu ahaa shan cisho shalay shir aan la yeeshay waladan admis waxaan weydiistay shan casho in ay ka fiican tahay in 10 cisho looga dhigo si ay wax u fahmaan aniga markaas u arkayaa in shan maalmood aan waxba lagu faa'iidaysan karin taliyaha tababarada ee admis waa mahadsan yahay waa codsigii aan soo jeedinay waa naga aqbalay
marka maanta waxaan u taaganahay tababarkan inuu furmo oo taliya ku xigeenka ciidanka booliska noo furo waxaana idinka rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan ujeedadu waxa weeye ciidanka taraafikada ee Soomaaliya inuu la mid noqdo oo la mid la jaan qaado taraafikada adduunka gaar ahaan dowladaha aanu deriska nahay muuqaal ahaan waa qurxannahay laakiin farsamo ahaan inaan sii dhex galno ayaan muxuu ahay rajaynayaa si fiican uga faa'iidaysataan maalin wanaagsan farxad bay noo tahay inaan tababarkan maanta ciidanka qayb ka mid ah taraafikada loo furo oo admis ay bixiso waana kaga mahadcelinaynaa It is my pleasure and I'm very happy today we will commence the starting of the traffic management course. waxaan rabaa ciidanka tababarka loo furahay inaan u sheego tababarkan waqtiga la sheego waa gaaban yahay laakiin macluumaad badan buu xambaarsan yahay I want to talk to the students who are going to take the lessons about the traffic. The term is very short, but it has a lot of content. We have given a lot of... ...in a course-satan by al-raba, wa al-raba ina atkaffa idaysatan, kaddibna aad iidan ka bilisko ugafa idaysan, ama waha lana bar sha'abka wa ugafa idaysan. We want to increase your knowledge, attitude and skills and then you go and apply it with your fellow police officers. Aliso jeedina ina si taxadar leh. I recommend that. Tababarka u qaadatan markii u dhamaadana su'aalaha iska weydiin doona hadii Ilaahay sanadka la ku maan doono. At the end of the training there will going to be questions so be ready for it. And dii aad iska joogtaan waqtigiini intaas soo lumis inta fadhidaan juhdina la ku bixiyo maqana jooga aan noqotaan inaa wixii ka faa'iideysin wax laga faa'iideeyo lama arko adinkan wax ma ka faa'iideysin ciidanka booliskan wax ma faa'iideeyeen shacabkan wax faa'iideeyeen you have come here to talk to the students you have come here to gain knowledge instead of sitting in the class becoming idols it is not going to be useful so it is recommending that you have to be very attentive in class waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin wax fiicanna ka baran doontiin ammaanna waxaan sugaynaa in laga soo gudbiyo qofkii dee ammaan laga soo gudbin doonaa asagana laga soo gudbin waayaan asagana wax kale laga soo gudbin doonaa inta meesha la fariisto oo wax la madmadoweysto erida laga bixin mahayo qofa meel buu ku qornaan doonaa I hope you're going to have a very useful time and I wish the people who you're going to recommend that they are best students you're going to value them those who will be dull we're going to deal with them marka waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta tababarka bixin doonta iyo taliyahooda tababarkina waa noo furan yahay and now the training has officially commenced